بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوة يا كسر وادا تيفيغا ايرو وانينت بادن كفالا قينو عرماها سياسة داغان كاية دغالها انجيز كا افريكا برنامج كا مانتا اينو قال لينو وحان اوما قدرني وبرنامج كا انتعاناها ارليا مانتا وحينو كاقال دونا قضب اينو قندق يسوي هاي مرحلة دا جيز كا افريكا قارهان دالكا جبوتي برنامج كا وحايا قلق يبقادن دونا مروو Zainab Ali oo ah gabadh u dhalatay qoomiyadda Anfar ahna gabadh inta badan u doodo xaqa iyo xuquuqda qoomiyaddaasi kuna nool waddanka Mareykanka Zainab inta badan waxa aad ku aragtaan social media-ha iyadoo kaga hadlayso waxyaabo fara badan oo ku taxalluqa qoomiyadda Anfar gaar ahaan kuwa degan dalka Djibouti sidoo kale waxa ay gala qayb qaadan doonaa barnaamijka Professor Ahmed Umar oo ah bara sare oo wax ka dhiga jaamacadaha dalka Canada ahna nin ku takhasusay siyaasadda iyo dhaqanka iyo dhaqaalaha geeska Afrika kana mid ahaa madaxdiisa sare ee dalka Djibouti soo martay ciyaarta waad maqleysan Soomaa si fiican waxaan ku soo dhaweynayaa mudane Ahmed ayaan ku soo dhaweynayaa mudane ku soo dhawow qodobkayga koobaad ee ku idinay waxa weeye siyaasadda dalka Djibouti maanta maxaad inoogu sheegi kareysaa halka ay marayso السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورحمة الله وبركاته كيف هو السلام يا أنا سيدنا نقار بان السلام يا أدي خيري إذا عدنا هو السلام يا بمان تيمبا ومدى أبقى الصومالي وقوى هذا الشاء المغرب دونتا هو السلام يا بمان تود ويو دي إنتا خلايا وحيو بانا يعني إن لوت الجمهور لكن إنتا الصومالي قرانا إسا هذا الكيغا المغرب دونتا هو السلام يا إن شاء الله تعالى حديث عن أصول نقضه سؤال هذا سياسة ما تجبوت جوته وسياسة وعلى إرادة وأمد له جاميو وأمد له ترتا وأمد له نظاميو وأمد له سيو أدل سيرفيس أمبا وحقابة دولة ديت له بحيو أي على إرادة سياسة جبوت ما أنت سياسة ملك هدف ملك جيدنا ملك كجيدنا ملك وحنا كهني تدبير تدواتك هي alaad kii ka dhacay Djibouti ee meel lagu qabtana la waayey awood lagu joojiyana la waayey baa halkaa keenay awooddaas oo ahayd in heer lagu sheegto oo magac qabiil lagu dhaqo oo dadkii dalkan u halgamay ee calanka keenay waxba maligelin la yidhaahdo qaar laga mastaafuriyo qaar laga eriyado qaar lagu dilo taas baa waxay sababtay maanta jahal loo raacay inay yeelan weydo siyaasadda Djibouti marka siyaasadda Djibouti maanta ma laha jahal lagu tilmaami karo ma laha mucaarad ma leh xaafid ma leh waxay dadku yihiin ma leh dowladdu waxay tahay lama yaqaan marka sida marka la oran maayo siyaasad baa Djibouti ka jirta wax ka jira ma leh waa hadal waan kugu soo celin waan kugu soo noqon doonaa mudane Ahmed waxaan u yeeri doonaa imankana Marwa Zainaba barwa Zainaba adigu runaantii waxaad inta badan ka dood ka hadashaa xaqa iyo xuquuqda ka maqan doomiyadda Anfareed ee dalka Djibouti iyo guud ahaanba inta uu mudane Ahmed ka hadlay maxaad ku taraysaa siyaasadda Djibouti ee maanta jirta maxaa ka qaldan xaggee wax loo wadaa yaa wax maamulaya ku soo dhawow haa wallaahi waxaan ku darayaa siduu hadlayo waa wax jirta wuxuu ka hadlayo waa wax runa marka meeshu yani maaha jamhuuriyad lama oran karayo etaan cabdi dowlad lama oran karayo because waxa loo oran karay yani mas'uuliyadina dowladnimada saarnayd ma haystaan marka waxay dadkii ula dhaqmayaan si family made adu dukaan oo kale xitaa dukaankana waa la xisaabiyaa oo patron baa xisaabiyaa yani de maxaa ku dhaa markuu madaxweynihii diskuur buu bixinayaa uu hadlayaa markuu ummadiisa iyo shicibkiisa la hadlayana ma odhanayso qof madaxweynaha waxba soo jeedinaya wuxuu odhanayaa qabyaaladda iska daaya aan qofkii qabyaalad ku shaqeeya maxay markaad arkaysidna ka gaardiga waa qoladiisa ka aan armeega xukuma waa qoladiisa ka asdaasta xukuma waa qoladiisa ka forsa navalka waa qoladiisa ka kuma soo tirin kara ilaa ka cagoolaha ilaa ka maxaa ku dhaqaa wa oo dhan ba ilaa ka gudafad ilgebi waa dadkiisi waa qoomiyadiisi intaas oo marka isagiina afkii wuxuu ka leeyahay ma arki karo qabyaalad marka waxa ugu daran dhibta waxa ugu daran qofk
kii ma hadli karayo dhibtii haysta ma sheegan karayo dhibtii haysta maanta qoomiyadda afarta hadday tiraa maanta haraad bay hayaa qofkiisaa lagu soo diraya waa la xidhayaa wax kale iska daayo biyo waan haraad qaba haddii la yidhaaho waa la xidhaya sidaabaad dowladda uga soo horjeesanaysaa sidaabaad u odhanaysaa waxaan baa iga maqan dee hadduu qofkii aanan bawerkii shicibku uu lahaa awooddii ayakiibaa isa saaray qofkii dadkii jabuuti ee shicibee dhidib haysatayna waxma sheegan karayaan markaana waxay ku leeyihiin waxaa waddanka ka jirta demokraati horta kelmaddan demokraasi la yidhaaho afar baa keentay afartee baa keentay haddaad iga tiraahid dadkan friid la yidhaaha berigii dagaalantay ayaa dadkan maanta dowladda isku sheegaya qasab uga soo saartay dadka way toortiirayn jireen sida because waxay yidhaaheen nacam waxaan doonaynaa an waxaan filayaa khadka ayay ka baxday marwa saynab waxaan kusoo dhaweynayaa iminka profesor axmed profesor adaa markale kugu soo noqo intay saynab nagu soo noqonayso iga raalli ahaada telefoon bay soo galay markaas wallaahi maxay ahayd markaas dhibtaasoo dhan waxaa keenaya yacni cadaalad la-aanta marka afarta waxaan ka waday demokraati markii ay friidkii iyo heshiiskii dhacay aduu dee been sidii markii horeba markii dadkan calanka qaateen siday dadka beenta u sheegeen shan sannadood eena daartii kitaab dhan uu gacanta saaray uu marki dambes haddana berigii ay dee xaq dacanfartu keligeed umay dagaaltamaynay dadka jabuuti oo dhan siday u badbaadiyaan dadka friid la because shicibka jabuuti oo dhan siduu cadaalad si midaata sinaasho u noolaadan ummaddan oo dhanna xaqoogii xaquuqdoodu wada hesho annaguna qofna ma doonayno kanna inaan dulmino annakiina ma doonno inaan nala dulmiyo annakii doon inaan wax dulmino laakiinse annagu goor maan waxhaysana maxaan goor wax goor aan qof dulminay waqti oon meel ku haysanay maba jirtaba marka qasab baa kibadda looga saxeexo intaa yarba dee iminka deloa inkastoo lagu wada shaqaynti daaba demokraati lacab waxaa ka saxeexday eegteba waafar waayahay waxaan u imanayaa iminkana profesor axmed cumar oo kugu soo noqon doona marwa saynab profesor dadka inta badan waxay ka cawdaan nidaamka dowladda uu hogaamiyo mudane ismaaciil cumar geedley maxaa ku dhacay bulshadii ballaarneed ee jabuuti ee madax lahayd ee xildhibaano lahayd ee siyaasiyiin lahayd maxaa loo laayahay in si dhaba loo wada xaajoodo oo waddankan loo badbaadiyo maxay arrintaa u dhici laadahayd maxaa u sabab a baad isleedahay horta dee haddii ay tahay horta calankan jabuuti cidii keentay in la ogaado ayaa wanaagsan cidda lala dagaalamayaana waa iyada weyaan oo calankaa jabuuti imaatinkiisa aabihii independancekaa jabuuti waa axmed diini weyaan axmed diini axmed ninkii la oran jiray hadduuna ninkaasi ku biiri lahayn calanduurkii jabuuti calanka jabuuti ma qaadatay markaa dagaalkuna wuxuu bilaabmay uun markaana dhowr bilood haysana calanka ayuu dagaalkaasi qabaligii bilaabmay oo lagu bilaabay afar maantadaa weli afar waa la yeryanayaa waxaa ka qaxay dalka axmed diini axmed waa laga qaxiyey waana aabihii xoriyadda jabuuti keenay markaa laba dhowr bilood markuu prime ministerka ahaa horta waxaa laga xoogay oo la dhacay isagoo maqan oo mission ku maqan sheefka gubernamaaga jabuuti waa madaxweynaha prime ministerka dalku waa nin meesha iska fadhiya weyaanoo waa xoog haye marka amba secretar wax la yidhahdo unbuu lamid yahay awood ma leh marka awooddaa waa la maruursaday oo waa la qaatay intuu axmed diini oo maqan shir la galay baa sidaa lagu go-aansaday inuu xasan guuleed awooddii prime ministerka iyo madaxweynenimadaba isku qaato habase ahaatee bilo dabadeedna waxaa la weeraray ummadda cafareed maalintii la weeraray waa sideed iyo toddobaatankii miyaan idhahdaa ilaa maanta dagaalka waa ku socdaa ummadda cafareed axmed diini maalin cad baa laga eriyey dalka wixii wax garanaya cafar ahaana waa la eriyey marka iyagaa la keensanayaa marka waxaa la keensanayaa prime minister indhigiisu yihiin hunguri amba cabsiyaasho aa lama keensado nin raganimo leh nin dadnimo leh nin damiir lama keeno marka
hawshaas baa jirta hawshaa in la arkona waxaa keenaya dadka reer Jabuuti oo dhan hadday Soomaali yihiin iyo hadday Afar yihiinba inay arkaan oy wadajir u daadafeeyaan ula dagaalamaan halkii laga sugayay weli ciise uma muuqata arrinkaas oo waa kuwa cundufiya caddeyta dagaal ka wada diridhaba dagaal ka wada silal digaal ka wada lugucado dagaal ka wada lughaya dagaal ka wada saylac dagaal ka wada Jabuuti dagaal ka wada markaa meesha ay u socdaan reerka la garan laayahay ee siyaasadda Jabuuti dejin kari lahaa waa reerka walaalahayaa ee dalka ku wada noolnahay oo alla nagu wada abuuray baan ulaan u maara lahnahay markay awood ninkana wuxuu u helay awood militari markuu helay hata waa tii sheegaysay Seenaba inta sida dalka lagu xukumo dadka darajooyinka ciidamada kala duwan haya cidda ay yihiin marka awooddaasi marka ay ku dhisan tahay ku jirtana tii hadlaba waa la runjibaaraya waa la soo xidhaya laakiin waxa maqan forskii ummadan shacabiga reer Jabuuti ayaa maqan wax maanta gilgilanaya oo dhaqaaqaya oo hadlaya Afar baa jirta Afar markay hadashana waxa la leeyahay waa qabiil qabiyaalad baa wadan amba madaxweynaha noqoto ama cid kale noqoto waxa soo hadlayay nin dir daba jooga ama gabadh dir daba joogta ama addi sababa joogta oo ciisa oo shaqada ku lahayd Jabuuti baa halkaa weerar ka soo qaadaysa marka amba afa ku soo qaado amba wax kale baa ku soo qaado amba siyaasada ku soo qaado maanta waxaan leeyahay marka insha Allah dowlad daayira kilinka Afarta ka dhalanaysa ayaa Afar u ah iftiin iyo nolol u ah maanta taas baa lagaga joogsan karaa waxna qaban karta waxna tari karta marka annagu waan rabnaa kuwa Jabuutina dalka iyagaa leh in wixii xaqa loo heeliyo cidda xaqa garanaysa u heeliso kuwaana in la taageero oo loo heeliyo wey marka sidaas aan leeyahay waa hagaag qaybihii dhexe ee barnaamijkeena ku sii saxaynaa waxaan u yeerayaa Marwa Seynab Seynaba sidoo professorka sheegay de qoomiyadda Canfar wadanka Jabuuti waxay ku leedahay xildhibaano aad u tiro badan haddaan qaldaneen 30 xildhibaano iyo wax ka badan prime ministerka ama ra'iisul wasaaraha wadanka ayay leeyihiin ciidamada ayay ku jiraan wadan ballaaran ayay leeyihiin waa maxay marka waxa kale ee qoomiyadda Canfar ee dalka Jabuuti ka doonayso ku soo dhawow ha wallahi inkastoo maanta dul ballaar saleena wiilahay nasiyay aanan dad wax bartay waxaanan leenahay laakiin power waxaad inkastaba meel qofkii uu dhiganayaa halkan baan u dhiibay si siyaasiyan caalamka u yidhaahin Canfar baa halkaa fadhida laakiin wixii awooda wixii qof ugu tari lahaayeen oo dhan buu ka dulqaaday qofku dhaqdhaqaaq yar ka arko amba qof dee amba wax gelinaya ma uu erinayaa taasna dad rag badan oo meesha sidaa looga soo eriyay si Dr. Cadaawo kale u kala dakhil ka soo jeeda sidaasoo kale uu eriya talabaadna imika dibta taala dhawaan waxaana laga xiray inanka dileyta la yiraahdo eenan partiga ARD la yiraahdo ku jirtay imikana dhalinyaro waxay sameysteen ahayd oo dhaqdhaqaaq sidaa boobka diidnay yaani imika waxa waqtiga lagu socdo waa boob wax kastana laga boobaya dhulkiina laga boobaya dhulkii magacyadii ka bedelayaan meel kasta Canfaraha lala dego qasaba loola dego Canfartuna waxay iska dheelay dhaqan bay iska leedahay meel kastaba suldaanadooda xaakuma waxaas dhan bay leeyihiin markaas waxyaalaha markuu ka soo jeestay ninka si cadaalad darni oo xun baa loo qaaday dad waxaa qaaday inta xidhan oo indhihii laga xidhay baa la qaaday marka dadkana kuma tilmaami karayna waa dowlad qofkii dowladda sharci warqad ku soo diraya halka sharcigaaba laga doonaya ay kaale baa lagu oranayaa amba sidee nidaam leh qof dan oo mucaarid loo parti dan haysta oo mucaarid dan matalaya oo ciise leh soomaali leh carab leh gebi leh ayaa ku jirta inankaana because dadkana haysaa aduu dhaqan caadada ay haysaa soomaalida haddii dadkan haystayo waxaan bukooda wax badan buu qorshe badan buu hayay ninka iminka ilaa labaatan cisho way ku dhowdaa intuu xidhan yahay sidaa sharci dar la'aanta haye nin dana statilo naca mucaarid ka tirsan marka sidaa loo xidhayo kii kale shiciba maxay kula tahay Canfaraad day tahay yani maanta yoorkii adatiisa sida loo soo diro biyo la'aan daraaddeed baa la qaxayba waa laga qaxay waad oysis sida u eegtay meesha yoobakina waa xerada labaad ee milit
isbitaalka ee u weyn ka dhisnayd u weeyaan markii berigii horta jibuuti la dhisay. Markaana obokna waa premier capital, waa capitalka u horeeya u badweyn. Baddeedii wax looma qulday waa badweyn. Demerjoogo in yar leeg baa hay-ado laga furayaa oo qorshihii dadku kaluunada daasadaha laga ka sameynaya laga furayaa. Dhulkaas waa la shaqo tagaa, dadkii marna iskool bay tagaan. Obokna liisee male, liisee ciyaalka ku dhuftaan. Afar saalo oo meel madrasado u Sacuudi. Marka dadkan meesha ka soo jeeda maanta hadday power haystaan oo wax haystaan, dhulka ay ka soo jeedaan bay ka furi kari lahayd. Laakiin lama siinayo awood iyo looma fasaxayo. Kaa sidaa u dhaqaaqa wax kale iska daaya. Waan hadal badan nagu badin. Waxa ka sii daranba iska daa dhul waxa la dhisay. La qabateen maxaa ka daran. Maanta marka kunaarka la dhaafo obok la dhaafiyo tijoore meel waxa la yidhaha mabla la yidhaha oo aanan ku dhugoon. Aan ka soo jeedaba. Marka dhulka waxa lagu haya 15 sannadood la qabateen nacam zon ruush. Yani hay'adda hay'adaha imika dowladdu iyo jeerka iyagii wax ayagii haysa oo wax lagu tareenba iska dhaaf hay'adaha imanaysa markay arkaan dhulka iyaga qurux badan sidan aanan doonay inay la gargaaraan ceelal ka furaan iskoolo uu u diiday Ismaaciil wuxuu ku odhay waa zon ruush meeshan jabhad baa jirto waa khatar waa nila diiday waxaas oo dhan buu naga celinay inay waddanka iyagu iskoolo laga furo ceelal laga furo ya marka ana dhawaan waxaa ka dhacday kampaan buu doonaya ma aha kampaan shanaad inuu soo fuulo oo dadkii oo dhan adigu waa soosiyaasiyo maxay baa la sameeyay dadkii waxaan aragnay inaa lug lagu tagay guvernamogii dadkii dowladda ku jirtay suldaanada maxay leh inaa lug lagu tago oo walaal la isku soo tasmiiro facebook la soo saaray marka ummad dhan oo loo diiday kabdad sokor iyo kabdad daqiiq inay baxdo oo lagu odhanay kilo kilo la baxa jabhad baad u geeyaysiinay marka jabhadan jirta meeshan ee shicibka uun cunaha looga qabtay dadkan dowladda ee lugaynaya imika dhulkaasta uu taga maxaa dowladda wax uga qaadi waayeen maxay dowladda u dagaali waayeen hadday hay-adu ay la dagaaltamayso de iyo shicibu waxaa markaan wax maskaxda gali karaya waxa nala weyn ee maskaxda laga yaabisay waa wax ninkan maalo badan buu nagala dagaaltamaya waa hagaag aad baa umaadsantahay gabagabadii barnaamijka ayaan ku jirnaa professorka ayaan u yeerayaa professore dadka reer Jabuuti wax badan baad ka hadashay dad badan oo reer Jabuuti oo dibadda ku nool oo aqoonyahanna oo adiga aad ka mid tahay Saynaba ayaa jira maxaa diidan dadkiina reer Jabuuti ee ku nool Yurub iyo Amerika inaad idinku shirtaan ood wada hadashaan oo dhibaatada dhulkiina ka jirta aad xal ugu heshaan maxaa idinku ku diinay idin diidan ku soo dhawow horta aad baad umahadsantahay waa su-aal aad u qiimo badan anigu waa isku dayay inaan arrinkaa bal wada hadalno marka waxbaa kuu soo baxaya markaad wax doontaba marka waxaad u kala qaadaysaa dadka reer Jabuuti waa 3 qaybo qayb waxay rabaan cadaalad iyo sinaan iyo wadaninimo iyo walaalnimo in lagu wada dhaqo dadkaasi waxa weeyaan dadka qowmiyadda 4 la yidhaahdo waxay u badan yihiin 900 dad raba nabadda walaalnimada wadajirka wax wada qabsiga iyo quruxda ummadda iyo dalka ay nooshahay kuwaas waad iskuwaad heshiin kartaan oo waad wada hadli kartaan laakiin qowmiyadda soomaalida la yidhaahdo 2 qaybood markaad ka saarto waxay u arkaan inaad qof liita tahay markaad nabad ka hadasho markaayo ninka ciise wuxuu arkaa ninka 4 inuu baahan yahay ninka galbuursine inuu baahan yahay marka maadaama aynan iyagu dowladaba lahayn aynan wax itaal daba itaalaya lahayn wax kale oo taageeraya ayna lahayn wuxuu arkaa dowladda Jabuuti inuu ciise leeyahay laguna qasabna lagu yahay in sida iyagu ay rabaan u socdaan marka nin baryootanaya ayuu ku arkaa marka aad tiraahdo war nabad iyo walaalnimo yaan wax ku doon oo wax raadin markaad ku tiraahdo waxaa ka mid ah nimanka siyaasiyiinta ee xisbiyada siyaasiyadda leh niman fara badan baa la hadlay bal ummaddan u keena waxa aad ku xukumi doontiin iyo waxa dalkeenna ka qaldan waayo dalkeenna waxa ka qaldan assemblee nationalka waxa la yidhaha marar horena waa ka hadloo fara badan assemblee nationalka Jabuuti waa assemblee tribal weyaan qabiil baa hoos fadhiya wuu foolxu yahay wanaag kuma jiro quruuxu kuma jirto maxaad adigu ku bedelaysaa markaad tiraahdo sidaa unbaa la ahaanayaabuu ku odhanaya marka waa nin raba
kursiga ninka ciise fadhiya inuu isagu fadhiisto ciisenimo ku fadhiisto uu isna afartan sano kale dadka sidiisiga dhigo markaa kuwa nabad lalama gali karo laakiin waxaa la odhan karaa ummadda xafareed iyo inta wanaagga jecelisada isku raaci karaan marka ummadda xafareed anigu warwar kama qabo waanu kule haddeerba calanka jabuutiya sebenisebenkii haddayna axmed diini iyo mid sheekha la odhan jiray allahu kuxariista labadoodaba ilaahay jannadaa ka waraabiyo haddii ayna keenin oyna ku biirin calan ma aragneen mana noqonin dowlad marka aadii calankan keenay waa axmed diini weyaan maantana magax kuma le dalka sharafna kuma le magaxa waa la necebya marka ninka waxa oo dhan naceb ee inkiray maxaad u malaynaysaa markaa inuu kaa yeelayo walaal baan nahay iyo wanaag baan nahay maya ninkaas wuxuu baayan awood kale ku rabaaniya iyo awood bile aadanka uu awood yeesho oo iyagu isku tashada oo goosta xitaa inay haba dhintaan haba dhammaadaan inay dulmiga iska rogaan taun baa lagaga guulaysan karaa marka hadal lagagama guulaysan karo baryana lagagama guusan karo barya haddaad u tagto doqon buu ku arkaa waad mahadsan tahay okay Zeynab adigu maxaad kusoo gunaanadaysaa gabagabadii barnaamijkan joognaa inta uu brofeseerka sheegay maxaad ku daraysaa adiguna haye wallaahi waxaan ku darayaa anigu maanta anfar yacni dhibta jabuuti haysata iyo waxaa nagaga sii daranba yacni maanta canfari meel ay ku nooshay ilaa etoobiya ha ahaato inaan la dabarjabi inaan noloshiiba maxay unool because waxaa caddaynaysa dagaalada jabuuti ka kacaya halkaa ku socda waxaa caddaysna kolleyba bbc waad ka maqasheen inaad dadka xaggaa ku dhaawacmay xagga dakhtarada jabuuti la keeno istraatiijiyadana dakhtarkaa dagaaladan waa lagu sii jiray nin xuseen buux la yidhaaho waad maqasheen baanuana video buu ku hadlay canfarta dhulkaa sidan baanu uga boobnay ninkaana meel sare ayuu ka shaqaynaya jabuuti to directeer buu ka ahaa marka dagaaladan waa dagaalo maanta sidaa accident ku dhacay maaha waa istraatiijiyad laga soo shaqeeyey xitaa dadka xaggaa ku dhaawacmayna cali sabiix dakhtar weyn looga sameeyey waxaana afar way ka huriday laakiin maanta istraatiijiyadii lagu raagay eenan videogana 2017-kiiba waa la duubayahay eenan afar maqasha eeyo sidii ku dhacday inay isumid noqotay maantana afarna kiilii xaggaa ka yimaada leefaf buu ka dhex samaynayaa jabuuti dad buu kicinayaa waxan kii rasaasa dirale jabuuti buu dhex joogaa kii in canfar maxay samaya laakiin canfarna waan haraadsanahayna waa lagu xidhaya kii ummad isku dhammayna ayaa wax ka calana yaa sare baa loo qaadayaayo meel qoraysi yeeritadeebaaba lagu yaadhaya marka walaal ayo wallaahi nacam cadaalad baad sheegaysiina meel ay cadaaladi joogto dad joogsaday maaha meel aw xaq laga raadinayo dadkan dad joogsaday maaha haddaad xaqii ka hadlaysidna wayba kuu diidayin xaqii maxaad uga hadlaysaa walaaltinimo qofna kuma diidin anagu qabiil qof aan ku eryanay ma jirto jabuuti wayna garanaysaa samaroon isaaq qaqad qof aan qabiilaynay ma jirto isaaq baa ugu yaroo berigii friidka oo 800 oo rag naloo keenay haddana maanta cusbayaan kama nidhaaho sidan baad nagu samaysay kama nidhaaho because wixii hore dhacay waa laga daba samayn karaa maaha laakiin waxa u daran marka qofkii uu xal doondoonayo oo dhibaatada ku haysata inaad ka hadli karin ee waxa kale waa la dili karayaa waa laga heshiin karayaa waa hagaag Zeynab barnaamijkii baan soo gabagabeynaynaa qaybta dambe ayaanu insha allah barnaamijka kasii wadi doonaa Zeynab iyo professor Axmed labadaba waxaan idinkaga mahadcelinaynaa sida qiimaha leh aad uga qayb qaadateen barnaamijka arliya maanta oo aynu kaga hadlayno xubin aanu magac darnay marxaladda geeska gaar ahaan dalka jabuuti barnaamijka inta ayaanu kusoo afmeeraynaa mar kale waxaan idin leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin labadiinnaba wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu aad baan idin salaamayaa Zeynab aad baan kuu salaamayaa insha allahu tacaala marar badan baan ku kulmaynaa markaa media insha allah maasha allah khayr ay waa nin jooga saacadda doont